waqti ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane axmed maxamed maxamuud siinaayo ayaa maanta kasoo qayb galay munaasibad ballaaran oo loo sameeyey dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisa jaamacadda timcadde ee magaalada nigeriyey. Waqtigani uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan ayaa subaxnimadii hore kasoo baquray magaalada madaxda jamhuuriyadda somalilan ee hargeysa, iyada oo intii aanay soo gaarin magaalada nigebile ee xarunta u ah gobolka nigebile, si uu uga qayb galo xafladda qalinjabinta ee jaamacadda timcadde ayaa waxaa lagaga hortigay kantoonka bari ee magaalada gebile, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey waftiga uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan. Intaasi kadibna waxaa madaxweynaha somalilan loo gelbiyey hoolka jaamacadda oo ay ka dhacayso munaasibadda qalinjabintu. Munaasibaddani oo ahay mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen wasiirro ka tirsan xukuumadda somalilan, musharax abtigada madaxweynenimo ee xisbi xaakimka kulmiye, mujaahid muuse biixi cabdi maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada nigebile, salaadiin cuqaal, culimaawdiin, macalimiin, waalidiinta ardayda ka qalinjabinaysay, aqoonyahano iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Madaxweynaha oo munaasibaddaasi khudbad ballaaran ka jeediyey ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa: waa taariikh weyn weeye, waa maalin xusuus mudan, waa maalin qiimo leh. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan dahab ka qalinjabisay macallimiintooda iyo kulligoodba oo wax wanaagsan iyo khayr ilaahay ay la kulmaan ayaa ilaahay uga rajeynayaa. Sida ka dheeray waa farxad weyn bay tahay inaan xafladda ka soo qayb galo. Waxaan leeyahay gudoomiyaha jaamacadda timcadde oo isaguna halkaasi faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda ka qalinjabinaysay jaamacaddani iyo kulliyadaha ay barteenba. Maanta dhagaxdhigaasi laabkaale noo dhagax dhigay in hawshiisu ay micnihiiyadu ay qabsoonto, taasi oo iyada lafteeda ku timid juhdi. Waxaa noo qabsoomay sanadkeeni soo dhaafnay in xitaa reer gabadha iska dhaafay ardayda reer hargeysa ay yimaadaan jaamacadda timcadde. Waxaa ka yimaada magaalada hargeysa, bas baa ka yimaada magaalada arbisiyo, laba baabuur baa iyagana macnihii ardayda soo qaada. Ujeedada aanu basaska u karaynay waxa weeye gaar ahaan weliba arbisiyo, maadaama ujeedooyinkii loo aasaasay jaamacadda timcadde ahayd gobolka inay waxbarashadiisa macnihii ay kaafido ee arabsiyo iyo hadday wajaala tahay salaam mudukore waa ina habeenaa dhammaanba haddaan nahay bada waxbarashada oo inta deer waxbarashada soo jirteen, haddii madaxweyne leeyahay iyo haddii xisib leeyahay iyo haddii masiiro leeyahayba habaniyo ayaa laleeyay jaamacadda iyo difcaddii iyo afraad oo isugu jirta afar qaybood, sida waanka ka cadeeyey gudoomiyihii jaamacadda afartan qaybood oo ah PIT, ICT, agriculture iyo medicine. Waxaan jecelahay inaan ugu horreyn madaxweynaha Soomaaliland uga mahadceliyo doorka horumarineed ee jaamacadda timcadde uu ka qaatay. Dufcaddii u horeysay jaamacadda ka qalinjabisoon anigu oo mid ka ahaa aanu ku qalinjabinay taandho, maantana dufcaddan aynu u joognaa ku qalinjabinayso hoolkaa quruxda badan, waxaa maamuuska iyo milgaha iyo hambalyadaaba iskale madaxweynaha qaranka Soomaaliland. Waxaan jecelahay marka koowaad halkan inaan uga mahadnaqo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siinaayo oo inagala soo qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda timcadde dufcaddii afraad. Waqtigiisa iyo soo siiyey aad baan ugu mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya afka dadweynaha reer gableha oday oo ahay. Waxaan soo gelgabaynayaa baabaan saxaafadda, waxaan aad u hadlayaa lix gobol oo halka laga qaaday diiwaangelinta. Waxaan doonayaa inaan cadeeyo marka hore sida distorka la iqbalayo, sida xeerka nabatwatisana ee dowladaha hoose iyo maanta kuqbalayo xuduudaha gobolladu waxa weeye kuwii kriisi ka tegay gobollo gobolka kale uga dhaafi karo dadweynuna. Xuduudka degmadii isalgii loo jiray hargeysa ee 1906-kii iyo isalgii loo jiray boorada xadkooda waxaa qoray odotaxaaxay ingiriiska, waa loo yaqaanaa wax aliyo xadkaa laga bedelaya oo warbindanka kale ku daa majiro dadweynaha ku imaan kale iyo xuduudda gobolada taa kuiaa
دفعتني أيها دفعت الزدحات إيه كقلن شيء بس كم عدد نتي ما عدد إيه مقالة ما ضحده قبل كان يجيبي لي وعلمي محمد كم فوق الأرقى حرتها ستار تي في مقالة تجيبي لي.